madaxweyne abdullahi saciid abdullahi dane ayaa xalay ka qayb galay munaasabada xuska sanad guurida 2020-aad ee kasoo wareegatay aasaaska dowlad goboleedka puntland oo taariikhda markii ugu horreysay lagu qabtay waqooyi magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug khudbada madaxweynaha puntland saciid abdullahi dane uu ka jeeday munaasabada ayuu kaga hadlay qodobo dhowr ah oo quseeya arrimaha puntland runtii dowladda federaalka waqti badan baa la geliyey meel fiicanna waa la soo gaarsiiyey waxaanse ka xumahay inay sansaan aan fiicnayn ayaamahan soo baxaya sansaanka aan fiicnayn oo runtii cid walba inay ku baraarugto ay tahay waxa weeye ummad meel isugu timid hadday rabto inay hore u socoto oo heshiiso waxa ugu horreeya laga rabaa waxa weeye wixii ay ku heshiiyeen inay ixtiraamaan puntland 2020 sano waxay ku jirtay dastuurkeeda ixtiraamtay muddo xileed kasta markuu yimaado madaxweyne kasta waa yaqaanaa dadkiisana waa yaqaanaa bunaankaas iska dhiga doorashaa la galaa ciddii ku guulaysataa si sharafa loogu wareejiyaa wax dib u dhaca ma leh meeshii baa laga ambaqaada subaxdii anigu aan maalintan tartanka ku guulaystay anoona hoolkii ka bixin ayaa shaqadii dowladdu socotay wax iska dhimay ma leh degaan walba dadkii joogay waa shaqaynayay kii cabdiwelena sidaasoo kale ahayd farona sidaasoo kale ahaa cid walbo soo martay madaxa sidaasoo kale ahayd waxaan u baahannahay dowladda soomaaliya inay ixtiraamto dastuurka maalmihii u dambeeyey waxaa socda xadgudubyo dastuur oo dhowr ah kuwa horaan u sheegay ma rabo inaan ku noqdo kuwa hadda cusub waxaa ka mid a xukuumaddii dhacday ee sida sharci darrada ah lagu riday ee sida sharci darrada ah ra-iisul wasaaraha hadda jooga uu xilka ku sii hayay oo dadku ay indhaha ka fiirinayeen waxay ku darsadeen waxaa la oran jiray islaantii maxaad ku ogeyd indhala-aan dad cunna bay ku darsatay hadday waxay saxiixeen golaha adeega garsoorka oo ah qodob aad muhiim ugu ah dowlad biska soomaaliya oo hay-adda saddexaad ee aasaaska waa weliba sharciga oo weliba uu ka dhalan doono hay-ad maxkamaddii dastuuriga ahaa sida sharci darrada ee loo maray iyo iyagoon awood u lahayn inay saxiixaan oo garyaqaanadii ay ka qayliyeen oo bulshadii rayidka ka qaylisay oo cid walba ay sheegtay waxaan leeyahay dowladda soomaaliya anima dhahaya madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo arrintaa ha ka digtoonaa dalkan hadduu soo kabanayaa dib dambe yaan loogu celin kale irdhow qodobkaas waa qodob muhiim ah arrinta ku saabsan khayraadka oo ku saabsan batroolka iyadana yaan lagu kadsoomin caalamkana waxaan u sheegayaa hantida dadka soomaaliya iyadana heshiisku ahayd ciddii galatay iyadaa mas-uulka puntland horey u sheegtay xeerkaas kama tirsana guddiga la sheegaya cid kuma darsan dowladda hadda 3 bilood 4 bilood u hardana shuruucdaas xataa dowlad rasmiga ra-iisul wasaare sax hadday soo magacaabaan xataa hawlahaas inay isku mashquuliyaan maa ra-iisul wasaare hadduu soo magacaabay iyo xukuumaddiisu muddo xileedka yaroo dhiman waxaa laga rabaa dalka inay doorasho geliyaan wax kaleeto inay waqti ku dhumiyaan lagama rabo arrintaasna waa fariin cad oo aan rabo inaan dowladda federaalka u diro intaas waxaan rajaynayaa iyadana in shirkii luusan reeb loo ballansanaa iyadana inuu sideeda u qabsoomo oo dadka soomaaliyeed iyo dowladda soomaaliyeed iyo xukuumadaha dowladaha xubnaha ka ah ay isu yimaadaan oo niyad saxa lala yimaado ayaantii horeeto waxaan idhi niyad wanaag baa ku taqnay laakiin markaan dowladda federaalka xisaabtan baa ula tegi doonaa niyad wanaaggii iyagaa ku cayaaray tii horeeto siday ula dhaqmeen